kulanti wacan oo wanaagsan ikhirta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada waxaan dalya dibadba aan idinku hayno oon halkanan idinku faahfaahin doono hadduu eebba uu idmo qodobada wararkeenna ugu doorka roon waxaa ka mid a madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo safar shaqo shalay u aaday dalka turkiga nadaam sidee ayaa loo soo dhaweeyey qodobkaasoo faahfaahsanna waan inii hayna waxaa kaloo qodobada wararkeenna ku jira somalilan ayaa waxay ku tilmaantay qarandumis dadka sanadkan ka dhuuntay ee ka dhoofay dhinaca koonfurta iyadoo lagu tilmaamay inay somalilan sanadkan aysan aadin xajka ayaa dad xujay ah waxay aadeen dhinacaya koonfurta halkaas ayayna ka dhoofeen iyagana waxay ku tilmaantay inay yihiin qarandumis qodobadaasna waan inahayna waxaa kaloo qodobada wararkeenna ku jira ciidamada nisa iyo harmcad oo xalay howlgal culus ka fuliyey magaalada muqdisho qodobada wararkeenna waxaa faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay cabdi mahad waa mahadsantahay maxaa ladhahaa marka ugu horreysa haddaan ku hormarno madaxweynaha soomaaliya ayaa safar u aaday dalka dibaddiisa magaalada ankara ee dalka turkiga kadbacdi marka halkaas ay waxu la yeelan doonaa wadahadal madaxweynaha soomaaliya madaxweynaha turkiga rajab tayyib erdogan wadahadal dheer kabacdina wuxuu la kulmi doonaa jaaniyadda halkaas ku sugan ee soomaaliyeed wuxuuna ka wareysan doonaa qaabka ganacsiga iyo xiriirka iyo qaabka diblomaasiyiinta iyo dhibka ay ku qabaan meeshaas iyo haddii lacala fiisaha iyo wax lagu dhibo iyo dalkugalka qaabka noloshooda ay tahay ayuu macnaha ay weydiin doonaa markuu la kulmo jaaliyaddana wuxuu samayn doonaa wuxuu usii gudbi doonaa safaro kale ayuu sii aadi doonaa oo dadka qaar ay waxay sheegaya inuu waddanka kenya uu tegi doona gaar ahaan magaalada nairobi uuna la kulmi doona uhuru kenyatta wadahadalo dheerna ay halkaas ku wada geli doonaan marka madaxweynaha waxaa loogu soo dhaweeyey qaab ka fiican qaabka loogu soo dhaweeyey imaaraadka carabta imaaraadka carabta wasaaradda warfaafinta nin ka socday ayaa soo dhaweeyey marka hadda halkan waxaa leeyahay safaaradda soomaalida iyo dad kale wasiira iyo rag fara badan ayaa soo dhaweeyey calamada soomaaliya calamada turkiga laysku agtixay iyo waxaa loogu soo dhaweeyey qaab aada u qurux badan wafdi fara badan oo heer saran waa loo diray madaxweynaha erdoganna wuu la kulmi doonaa marka turkiga waxaa leeyahay waa walaalo wanaagsan kana wanaagsan imaaraadka marka waxaa lagula talinayaa xashi maxamuud inuu awoodda saaro qaabka uula saaxiibi lahay turkiga diblomaasiyiinta iyo dhan walba inuu kala xaajoodo xiriir fiican la yeesho dowladda turkiga maadaama ay ka fiican tahay kana wanaagsan tahay dowladda imaaraadka carabta okay cabdi waxaa sheegtay in madaxweynaha ay soo dhaweeyeen safaaradda soomaaliya dad ka socda iyo dad kale oo turki oo ay wasiiro isugu jiraan madaxweynuhu wuxuu mudan yahay ninka dhigiisa madaxweynaha dalka madaxweynaha ka inuu soo dhaweeyo oo sharfo oo garoonka kusoo dhaweeyo laakiinse haddii wasiir lagu soo dira wasiir wasiir baa loo soo diraa arrintaa xogow ma moodaa inay yara brotocol ahaan aysan quruxsanayn horta inta badan hadda caalamka inta badan madaxweynaha markuu imaanayo madaxweyne kale intuu taga ka hortaga soo dhaweeya waa yartahay umana badno wadamada afrika iyo carabtana waxaas badanaa kama jiraan laakiin hadda wadamadan kenya xataa waa aragtay markii oo madaxweynaha imaanayo ama wadanka imaanayo waxaa soo dhaweeyey dad kale wufuud kale iyo safaarada ee soo dhaweeyey kabacdi madaxweynaha lagu gelbiyaa meesha uu joogo halkaas ayaana ku wada hadlaan erdoganna meeshiisa ayaa lagu gelbinayay marka magaalada ayuu geeska jooga hadda weli lama gelbin marka ugu dambeysana kulan ayuu la yeelan doonaa marka qasab ma aha laakiin qaabka loo maamusay iyo qaabka calamada loo diyaariyey iyo qaabka jiidka ciidamada iyo dadka faraha badan ee soo dhaweeyey safafka loo galay dhadheerka ayaa wax aada heer sare ah marka shaqo fara badan ayay macnaha halkaas ka socoto marka waxaa leeyahay ninkaas aada iyo aada ayaa loogu dadaalay waxaa waaye soo dhaweyntiisana mid ka fiican ayaa tii imaaraadka lagu soo dhaweeyey okay madaxweynuhu markii uu dalka uu ka baxo xaggee aadahaya ilaa shalay waxaa leelay kenya aadahaya bahashii israa'iil buu aadahayaa oo safar qasood ku aadahaya waxyaalo fara badan baa la wadwadaa marka madmadowgan iyo israa'iil buu aaday iyo waxaan maxaa ka jira laladaba taagan yahay horta israa'iil oo aaday waxaas wax ka jira ma lahan waxay lamid tahay xashi maxamuud waa dhintay waxay lamid tahay xashi maxamuud waa sakaraad dalka dibadiisa loo qaaday aadamadoob waa dhintay mahad salaada dhintay waxyaabihii faraha badnaa oo beenta baraha bulshada laisdhex marinaya lamid tahay madaxweyne xashi maxamuudna qorshihiisa kuma jirto inuu israa'iil tago israa'iil iyo soomaaliyana xiriirka ma dhexeen weligood horeyna uma dhicin xashi maxamuud intuu madaxweyne ahaa waqti kaleo madaxweyneyaal kale ee waddanka joogeenna maysan dhicin xiriir toos oo israa'iil iyo soomaaliya ka dhexeyna ma jiro marka waxaas waa war kutirikuteen ah waana war been ah sal iyo raadna malahan mahadow okay haddii aan u gudubno weli soomaaliyan dhex tibaaxina aan ku jirnaa wararkeedii haddaan u gudubno dhinacan iyo somalilan somalilan sanadkan waxaa la sheegay inay xujadeeda aysan aadin xajka wararka soo baxaya waxay sheegahayaan dad xujay ah ayaa si hoose dhinaca koonfurta oga baxay somalilan waxay ku tilmaantay dadka ayaga qarandumis dadkaas maxaa lagu samayn doonaa talo wallahi horta dadka markay soo laabtaan la ogaan doonaa laakiin dadka intooda badan markii xajkii qaabka loo maareeyey wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay xiriir la samaysay madaxweyne ku-xigeenka ee sayliici ee somalilan
marka aan saliicin wobeeni in arintaas ay xiriir kala sameysay. Marka wuxuu dhaanay sharafteeda iyo sharafta Soomaaliya mid meel looga dhacay waaye, wax xiriir wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya aan ka haynana ma jirto. Marka wax wada hadal oo naga dhexeeyana ma jiraan. In qaabku xajka u maamulayna qaab anagana qanciyay ma ahayn. Marka dowladda Sacuudiga ayaa ugu fadhina qaabka anaga wax noo siin lahayd, haddii qoondadeedana siin lahayn 31 sano ayaan dulmannahay, wax toosana la siiyo oo micnaha qoondadeedana banaankana naloma dhigan. Marka wuxuu dhahay dhibaato fara badan ayaa ka jirto, dad ayaa ka dhoofay, wuxuu dhahay Garowe iyo magaalada Muqdisho wayna u tuugsi tageen. Marka wuxuu dhahay dadkaas hadday tuugsi u tageen inay meelahaas ka dhoofaan, wuxuu dhahay qarinmada Soomaalina ayaa meel ugu dhaceen. Wax in hadda ee wanaaga dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliland u sameeyana ma jirto, in xiriir wanaagsan nagama dhexeyn doono. Laakiin markay yimaadaan ay xajka kusoo laabtana la ogaan doono haddii la xiri doono iyo haddii dacwo lagu furi doono. Dadka Soomaaliland waa ogtahay xaaladeeda mar walba, waxaa waaye dadka waxyaabaha qaladaadka ay ku sheegaan micnaha ku tilmaamaan qofka sameeyay waa la xiraa. Marka cabsi fara badan ayaa jirto, dadkaas markay xaj ka soo laabtaan in la xiro ayaa laga baqayaa. Okay, Soomaaliland sanadkan xujeeda maxay u diiday inay u baxaan oo xajka ay aadaan? Maxay ku diideen? Horta xujeeda dadka marka hore waa la siin jiray, dad fara badan ayaa la heli jiray, xujeey fara badan ayaa la heli jiray. Marka hadda maadaama koronaha uu aad u dilaacay, dowladda Sacuudiga waxay sameysay in dadka nusqaan ay ka dhigto. Marka dowladda Soomaaliya dhan waxaa la siiyay 5,212 qof bisa la siiyey. Marka waagii horena intaas ka badan tiro ayay heli jireen. Marka Soomaaliland qoondo fiican ayay heli jirtay, qoondadii meesha ka baxday. Marka lasoo koobo dadkii waxa waaye aad ayay u yaraadeen, marka taas ayay ka xanaaqeen, saas ayay ku joojiyeen. Waxay dhahay anaga bataatama ma dhoofeyno sanadkan, xajkana ma aadeyno ilaa qoondadeena laga soo saxo. Dowladda Soomaaliyana qoondadii sidii la sheegay way sixi waayeen, inta yarta oo ayaga la siiyeen way diideen. Marka halkaas ayuu dhibka ka imaaday. Soomaaliland markaan tiribkan xajka maysan aadin mana ka qayb gelin, laakiin dadka shacabka oo xajooyada oo Soomaaliland u dhashay waxay ka baxeen Garowe iyo magaalada Muqdisho ayay ka abalaay garaysteen. Fiisiyaasha halkaas ayayna ka baxeen, wayna kasoo laaban doonaan. Markay soo laabtaan Garowe ay kusoo laaban doonaan iyo Muqdisho, kadib markaas inay Soomaaliland usii gudbaan ayaa la rajeynaya maada duu Ilaahay raadiyo. Okay, haddii aan aadna dhinacaan iyo Muqdisho, ciidamada Soomaaliya xalay ee isugu jira ciidamada NISA iyo kuwa Haramcad waxaa la sheegayaa inay howlgal culus ay ka fuliyeen xalay magaalada Muqdisho. Howlgalka muxuu ku saabsanaa, muxuu ahaa? Wallahi horta ma hadow, baryahan magaalada xoogaa cabsi ayaa ka jirtay oo xoogaa falal amni darro waxaba laga sheegayay. Inkastoo dhibaatadii hore oo faraha badnaad aysan jirin, haddana waxaa waxyaaba falal amni darro laga sheegayay, waxa u badnaadeen xagga tuugada iyo ceelweerada iyo waxyaabahaas aad ugu batay magaalada. Marka xalay suuqa bakaaraha ayay ka bilaabeen, waxay sii aadeen dhankaas iyo warshadda caanaha ilaa Albarako, ilaa maxaa la yiraahdaa Tarabuunka, dhulkaasoo dhan ayay la wareegeen. Waxay kale sii aadeen Gubta ilaa Dar es Salaam, ilaa warshadda Jidka Dheer, ilaa iyo istaadi Muqdisho, ilaa meel walba magaalada ka mid ah ayay soo wareegeen, ilaa dhanka waqooyi, ilaa meel walba ayay tageen. Xali howlgal dheer ayayna wadeen. Ciidamada NISA iyo ciidamada Harmacad oo isku darsan ayay ahaayeen, waxaana hogaaminaya taliyaha qaybta ee gobolka Banaadir ee booliiska, ninkii la yiraahdo Sadiq John, ninkii la yiraahdo Farxan Qarool ayaa hogaaminayay. Marka halkaas ayay sheegay xalay howlgal culus ayay ka sameeyeen. Dadka ganacsatadana oo xog wareysi badan ayuu la sameeyey, dhibaatada ay dareemaan iyo waxa ay la kulmaan ayuu inta badan weydiinayay. Marka xalay howlgalka mid culus ayuu ahaa, magaalada meelo fara badan ilaa Dar es Salaam iyo ilaa qabuuraha Barkaad ayuu xalay gaaray. Marka howlgalkaas mid culus ayuu ahaa maado. Cabdiow, waxaa jirta arrin baraha bulshada dhex yaacaysay habeenka xalay, taliyaha booliskana uu ka hadlay. Waxaa la arkahayay wiil yar oo dhalinyaro ah oo la yidhi guri baa lagu xidhay, wiilkaas guri lagu xidhay. Sababta guriga lagu xidhay iyo wuxuu sameeyeyna hadda aad uma garanayno, laakiin xaafad baa guri ka xidhatay baa la dhahay kale. Arrintaas maxay ku saabsanayd? Wallahi horta wiilkan dhalinyarada waxaa qoys ayaa xirtay, hooy iyo aabba Soomaaliyeed ayaa xirtay, waxaana la sheegay inay kulahayn lacag 200 dollar ah, waxaana dhaheen lacagtu wuu naga xaday. Marka lacagtii markuu ka xaday, sida ay ayaga sheegayaan, in xaqiiqada Ilaah naga og, marka maysan dacweynin, kiisna kumay furin, guri ayay ku xireen, silsilad ayay gacmaha kaga xireen, guriga ayay ku dhexaysteen, cuntadiina u diideen. Marka aad ayuu meesha ugu dhibaatooday, muddo 8 bir ayay haysteen. Nin dhalinyaro aad u yar haddana dhibaatadaas ii sheegay faraha badan soo dareemay, qos Soomaaliyeed ee guri ku xirteen. Marka booliiska ka war helay, wayna arrintiin way falgaleen, ilaan hooyadii aabihiin waa la xiray, wiilkiin waa la sii daayay, waa tila soo bandhigay, sawiradiisana waa soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay raado. Marka halkaas ayay arrintu kusoo dhamaatay, dadkaasna xabsiga ayay ku jiraan. War haddana soo gaarana mahado, wuxuu sheegayaa in waddanka Denmark oo ka dhacay nin dad tooganaya oo magaalada Copenhagen oo dad ku toogtay ilaa 3 qofood, 3 qofoodna saddex qof kale oo dhaawacay, asagana la qabtay, wiil 22 sano jir ah, xabsigana la dhigay. Hadda waddanka Denmark, caasimadda Copenhagen, ay warkaas naga soo gaaray. Mahadow, marka halkaas ay wax marayaan. Okay, kaasi waxay saaxiibkay Cabdi oo badanaaba falanqeeya wixii war oo adduunka dacalladiisa naga soo kala gaadha. Ikhirta huda nagala saxatay meel kastoo aad joogtaan. Saas iyo kulanti dambe oo wacan wanaagsan.